ururkan ama organizationkan waxaa la dhahaa Ugaaso. Ugaaso waxaa la aasaasay bishii December 2015, waxaa lagu dhisay magaalada Muqdisho. Waxaan qabannay wax tiro badan oo maxaa la yiraahdaa duruufo kala duwan aan ku qabannay. Aragti aan ka lahayn markaan aasaasayna Ugaaso, aragtideenna waxay ahayd in la dhiso maxaa la yiraahdaa aqoon isweydaarsi iyo khibrad iyo fikir si loo abuuro isdhexgalka dumarka. Waxa kale oo lahayn higsigeena wuxuu ahaa in la helo dumar oo xirfad leh, taasoo xor ka ah caqabadaha jira ama siyaasad ha ka sameeyaan ama shaqo ha ku sameeyaan ama waxbarashada ha ka yimaadaan. Hadafyada loo dhisay Ugaaso waxaa ka mid ah in la dhiso awood, isku duubni, wacyigelin, shaqo abuur, abaabul iyo sinaan dumarka xirfadda markii la joogo ama shaqada la joogo, in maxaa la yiraahdaa la xoojiyo haweenka isdhexgalkooda ama ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayaan siyaasadda nabadda, horumarka, waxbarashada. Inahaas iyo ina kaloo badan waxaa jiray hadafyadeena ka mid ahaa. Ujeedka aan maanta isugu imaanay markaan usoo gudagalo, hadafkeena maanta aan leenahay in rabno barnaamijkan inuu ka soo baxo waa in la bedelo, la kobciyo maxaa la yiraahdaa wacyiga dadweynaha, gaar ahaan markii la joogo haweenka ama haweenka markii la joogo doorashooyinka la joogo ama doorasho dadban ha ahaato ama doorasho qaficood ha ahaato, laakiin haatan waxaa taagannahay doorasho dadban. In la helo maxaa la yiraahdaa in laga doodo kaalinta dastuurka ay ku leeyihiin haweenka. Tusaale ahaan 30% baa leenahay dhahnay ma qoran tahay, ma qorno, iyo xaggee wax maraayaan iyada naftirkeeda. Waxaan rabnaa hadafyada aan ka rabno barnaamijka inay ka soo baxdo waaye in laga doodo muhiimadda qoondada haweenka ee doorashada dadban. Hadda doorasho dadban aan aadaynaa, qoondadii 30% baa leenahay. Marka waxaan u baahannahay inaan ka doodno oo discussion fara badan aan ka sameyno. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkaga mahad celiyo sida aan noogu timaadeen oo noo soo cajiibteen, oo qof kasta waxaa ugu qaalisan waqtigiisa waaye, qof kasta mansabku uu ku joogo waqtigiisa noo siiyey. Si gooniya waxaan rabaa senator maxaa la yiraahdaa Fartuun Cabdiqaadir oo diyaarad ka soo degatay oo hadda noo imaatay, oonan gurigeeda u gudbin. Aada u mahadsan tahay walaashay. Soo dhawaada 2 maalin waaye, waxaan rajaynaa gabdhahana inay aada uga qayb qaataan. Waxaan waa wax idinka dantiina, waa wax mustaqbalka maanta ee doorashada dadban, iyo maxaa la yiraahdaa qof kasta fikirku uu ka qabo. Waxaan rabnaa discussionka inaad ka qayb qaadataan. Soona dhawaada, aadaan u mahadsantihiin.